madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xilalkii ka qaaday gudoomiye ku-xogeenada gobolka banaadir isla markaana magacaabay kuwa kale kadib markii uu soo jeedin ka helay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble cabdiraxmaan sheekh xasan. madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u magacaabay cabduqaadir maxamed maxamuud gudoomiye ku-xogeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ahna ku-xogeenka koowaad ee gudoomiyaha gobolka banaadir iyo duqa magaalada muqdisho iyadoo xilkaasina laga qaaday axmed xasan iimaan. cali cabdi wardheere ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xogeenka amniga iyo siyaasadda iyadoo xilkaasi laga qaaday maxamed cabdulaahi tuulax. sidoo kale faarax cabdi diini ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xogeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir halka xilkaasi laga qaaday cumar cali cabdi xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir ayaa loo magacaabay xiiri axmed rooble iyadoo xilkaasi uu hore u hayay cumar cabdirasaaq xuseen. madaxweyne farmaajo ayaa mas-uuliyiintan uu magacaabay waxa uu u rajeeyey inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo ogmaday isagoo kula dardaarmay inay si hufan u gutaan howlaha baaxadda leh ee horyaalla. gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka ayaa in muddo a isbeddel lagu sameeyen halka gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo howlaha guud dhowr jeer isbeddel lagu sameeyey. isbeddelkan lagu sameeyey maamulka gobolka banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maamulka gobolka banaadir uu sheegay inuusan awoodin wax ka qabashada roobabkii ka da'ay magaalada muqdisho ee biyaha faraha badan dhigay waddooyinka waaweyn ee caasimadda kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka. magaalooyinka addis ababa iyo dirdhaba ethoobiya ayaa lagu qabtay kooxo abaabul iyo qaraxyo islamarkaana waxaa lagu eedeeyey dagaalamayaasha al-shabaab iyo weliba tigreega ethoobiya inay ka kala tirsan yihiin. imanka waxaa istuudaha ila sugan cabdiqani cabdullahi ibrahim oo arrintaana socda. cabdiqani axmed maxamed ibrahim waad mahadsan tahay. ethoobiya oo maalmihii u dambeeyey xaaladaheedu ay wararka ahaayeen kuwa iska soo dabadhacayay tan iyo markii uu qarxay dagaalka dowladda federaalk ethoobiya iyo ismaamulka tigreega u dhexeeyey maanta ama caawarka ugu dambeeya waxa uu yahay in ismaamulka diridhaba iyo sidoo kale magaalada addis ababa caasimada dalkaasi ah lagu qabtay kooxo 52 qof ka badan kuwaasi oo sirdoonka ethoobiya iyo ismaamulka diridhababa ay siyaabo kala duwan uga hadleen. haddii aan ku horumarno magaalada addis ababa, sirdoonka ethoobiya ayaa waxa ay shaaciyeen inay qabteen 14 xubnood oo ay ku eedeynayaan inay ka tirsan yihiin al-shabaab iyo sidoo kale is ama kooxda daacish. adeega sirdoonka ayaa halkaas looga yaraa hay-adda sirdoonka ee ethoobiya. waxa ay sidoo kale warmurtiyeedka ama warka ay soo saartay ay ku shaacisay in ay qabteen 14 qof islamarkaana ay hubaysnaayeen ayna doonayeen in ay weeraro argagixiso ka fuliyaan gudaha ethoobiya, gaar ahaan magaalada caasimada u addis ababa iyo gobolada kale. intaas marka laga soo tago, isla wararkii ugu dambeeyey waxaa maamulka waa ismaamulka diridhaba war ay soo saareen iyaguna ay ku sheegeen in ay qabteen 18 qof oo ay ku eedeeyeen inay falal argagixiso maleegayeen. kuwaasi ama 18 qof dhammaantood waxay ku eedeeyeen in ay soo dirtay jabhadda t b l f tigreega ama jabhadda xoreynta tigreega layidhaa. waxa ay sheegeen guddi u hadlay ismaamulka diridhaba in 18 qof lagu qabtay 9 bastooladood iyo hub kale oo ay wateen, macluumaad kale oo dheeraad ahna baaris ay wadaan. intaas ayaa kasoo korotay addis ababa iyo sidoo kale magaalada caasimada labaad ethoobiya diridhaba ah. xaaladda ethoobiya si guud marka la fiirina maalmihii u dambeeyey waa tii ay adkayd. saacado ka hor duqeymo ayaa loo geystay magaalooyinka amxaarada, gaar ahaan bahardahar magaalada la yidhaahda ayaa ka mid ahayd meelaha la duqeeyey oo ay shaaciyeen in waa wararka ethoobiya kasoo baxayay lagu shaaciyey in booliiska ay wadaan baaritaano dheeraada oo ku aadan weeraradaasi iyo sida loo fuliyey. garoomada diyaaradaha ee la duqeeyeyna axmedow waxaa la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwii ay ka kacayeen diyaaradaha duqeynta ka fulinayay gobolka tigreega. waa mahadsantaha cabdiqani, waxaan dhegeystayaashan u ballanqaadayna wixii wararaha kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe ayay ku maqli doonaan. markaana dhismaha safaaradda soomaaliya ee dalka kenya ay ku leedahay ayaa sannado badan kadib maanta dib loo furay. cali cilmi salaad haynoo soo kabo warkan. 30 kadib ayaa waxaa maanta si rasmi ah loo furay xaruntii ay ku shaqeyn jirtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu dhismo uu ku socday.
xilligii ay dhacday dawladdi dhexe ee Soomaaliya ayay xirantay xarunta safaaradda wixii markaas ka dambeeyay ayayna ku shaqeyn jirtay guryo kira ah inta badan safiirada u fadhiya dalalka caalamka Kenya ayaa ka soo qayb galay xarig jirka safaaradda waxa goobta ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa sheegay in wax dhibaato ah aysan ka dhixin Soomaaliya iyo Kenya isfahan waaga u dhaxay labada dalna aysan saameyn ku yeelan karin xiriirkooda ha ogaadaan xiriirka Kenya iyo naga dhaxaysa iyo Soomaaliya xiriir waxa way soo jireen dad badan oo Soomaaliyaha ku nool dad badan oo Soomaaliyaha ka ganacsada dad badan oo Soomaaliyaha dana ku haysta si waliba xor ah si xor ah oo aan cabsi lahayn ayay uga shaqaysaa marka xiriirkeenu ma noqon karo laba shay oo isku dhacay in aan maareeytay aan u dumino maareeytay xiriirkaas wanaagsan annakii kiya noo dhaxay in aan u dumino ma marka taas waa in la ogsoonaadaa waxa la dhahay doqontu meeshii lagu diray way ogeyd laakiin meeshii lagu daga meeshii lagu heshiyay ma ogeyn annakii kiya we are friends we are neighbors we have common interest we are common goals and we are hoping one day the building this small building is the sign that Somali nationhood is coming back shacabka Soomaaliyeed markaa waxaan leenahay ha u malaynina xumaan ma jirto colaad ma jirto waddankiini labaad baad joogtiin ku u dareema inaad waddankiini labaad aad joogtiin waddankiini labaad inaad ka ganacsanaysiin inaad ku nooshihiin inaad wax ku baratiin dad badan oo Kenyati ah waxay joogaan a lot of Somali Kenyans teachers engineers different sectors are in Somalia almost about 60,000 Kenyans are in Somalia right now so we have to try to maintain that good relationship it should not damage any simple issues should not damage that strong relationship wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd ayaa isna sheegay in dawladda Soomaaliya ay muhiim u tahay isaga oo hadalkiisa ku diray in dib u furida safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ay cadeyn u tahay dib u kabashada dawladnimada Soomaaliya waxaad ogtihiin in ummad aan dawlad lahayn aysan lahayn cinwaan lahayn aysan ahayn dad jira qof qof waa u jiri karaa iska noolaan kara laakiin ma jiri karo haddaynaan dawlad lahayn adduunka waxaynu ka dhiganahay inaynaan jirin jiritaankaagana waxaa lagu muujiyaa mathalada aad ku leedahay adduunka dalka adduunka marka safaaradda tan oo aan safaaradiini saa ogtiin safaaraduhu dadka iska leh dawladdu waa dadka Soomaaliyeed dadka dalkaas la weey xukuumadaha jira maaha dawladdu ha isku khaldinina Soomaalidu aysan isku khaldin dawladnimada iyo xukuumadda marka jirta xukuumaddu waa timaadaa waana tagta laakiin dadka Soomaaliyeed ayaga hara dhismahan aad maanta hagaajisateen ama aad gacanta ka geysateen hagaajintiisa idinka ayaa u aayaya idinku idin matalaya idinka idin shaqeeyaan annagu kulligayo idinka idin shaqeyna dad iyo Soomaaliyeed waxa weeyaan waddankan aad joogtaan waa waddanka noogu muhiimsan dawladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay dalalka ugu muhiimsan ee dalalka dariska oo walaalaheena kuwaas ay isla noolaanayna ama isla baabaayna dalalkaas waa Kenya waa Ethiopia waa Djibouti Djibouti waa mid kasta oo kamid ah dad badan oo kamidii waa Soomaali hadii aynu dalalka isku dhawaano isku furano dadkii Soomaaliyeed ayaa isku furmay iyo dadka kale oo walaalaheena dariskeena ummadeena horumar bay gaaraysa 24 sano kadib ayaa sidan oo kale waxa muddo kadib xariga laga jiray gurigii ay ku shaqeyn jirtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Mareykanka xilli haatan ay socoto dib u howlgelinta xarumihii hore ay ku shaqeyn jirtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadamada Zambia iyo Uganda maadaama haatan ay ku shaqeeyaan guryo kira ah wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maariye ayaa dawladda Soomaaliya ku eedeeyay magacaabida gudiga doorashooyinka idanoo dhanka kale wasiirka cusub ee warfaafinta Cismaan Abuukar Dube oo arintaasi ka jawaabay Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno soo kaba warkan xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayaa maanta mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu ku dhaliilay Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya guddiyada doorashooyinkii kan khilaafaadkii uu dhawaan magacaabay xildhibaan Maareeye ayaa guddiyadaasi ku tilmaamay inaan loo marin habraaca saxda ee wax lagu magacaabo maadaama aanan tashi lagala gelin dadka iska leh intaa waxa uu ku daray in doorashada dhawaan dhici doonta loo baahan yahay inay noqoto mid xor ah oo xalaal ah isla markaana dadku u dhaxeysa diyada ilaa hadda magacaaban
ama la yiri waa la magacaabay oo anaka aanu qabno inaanay ku imaan habsaxa oo wada tashi dadka iska lahaa inay soo magacaabaan ah sidaa la socotaan dalku wuxuu galayaa doorashooyin dadban oo loo raacayo habraacii 2016 lagu soo xiray xildhibaanada waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto doorasho daahfuran oo si xor iyo xalaal ah ay ugu tartamaan qof kasta oo danaynaya kursiga inuu u tartamo ku tartamo ayaa loo baahan yahay geesta kale wasiirka warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya ismaan abuukar dube oo dhaliilaha guddiyada doorashooyinkiinkan khilaafaadka loo soo jeediyey ka jawaabaya ayaa sidan yiri siyaasiyiin baa saasoo waxay sawirteen iyagoo guddiya magacaabaya iyagoo kalaas ku fadhiya iyagoo xilal hay wixii oo dhan bay waayeen dabadadna maxaa ku dhacay maalin kasta waa shir jaraayid maalin kasta waa waraq maalin kasta waa mikrofoon maalin kasta waa qaylo wax alla waxaynu ku samayn karno si aan iska dhagaysanno qof suuqa jooga oo dadka dabka maraya guddi ma qoro dawladda dadka ka mas'uula sharciga ka mas'uula haddii la yiraahdo qof kasta suuqa jooga guddi ha soo qoro dalku suu noqonaya marka inaysan noqonayaan guddidu dad 20,000 guddi bay noqonayaan ilaa qof kastaaba wax la yiraahdo guddi soo qoray dawladnimada maxaynu u samaysanaa tan iyo markii lagu dhawaaqay guddiyada doorashooyinkii kan khilaafaadka ayaa waxaa jiray hadalheena fara badan oo ka dhalatay isla markaana dawladda lagu yeediyay inay soo magacaawday shaqaale ka tirsan hay'adaha dawladda iyo xubno ka mid ah laamaha amaanka sidoo kale dawladda ayaa loogu baaqay in isbeddel ay ku sameeyso guddiyadan ee magacaawday si doorashada ay u noqoto mid macno u leh dhammaan musharrixiinta madaxweynaha somaliland muuse biha cabdi oo maanta ka qayb galay tartanka kubadda cagta ee deegaanada somaliland ugu socda magaalada hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqadiisa la dhacday ilyaas cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo maanta gelinkii dambe ka qayb galay ciyaar ku dhex maraysay garoonka hargeysa stadium gobollada maroodi jeex iyo sidoo kale gebiley ayaa warbaahinta uga digay inay faafiyaan warar uu sheegay inay iyagu sameynayaan kaasi oo ku saabsanaa rabshado shalay ka dhacay magaalada hargeysa booqashada madaxweynaha ee garoonka kubadda lagu ciyaaraya ayaa timid kadib markii shaqaaqo shalay ay ku dhex martay ciidamada booliiska somaliland iyo sidoo kale taageerayaal taabacsan xulka gobolka hawd kaasi oo laga badiyey islamarkaana diiday rigoorayaal ciyaar gool ay cuneen madaxweyne muuse biixi sidoo kale waxa uu u digay warbaahinta inay fariiq qaldan ka gudbiyaan nabadda somaliland ka jirta islamarkaana waxa uu sheegay in ciyaaruhu ay soconayaan si nabad ah madaxweynaha ayaa ugu baaqay in ciyaartoyda iyo taageerayaasha inay ilaaliyaan nabadgelyada maadaama somaliland ciyaarahan ay sii wadi doonto islamarkaana sumcad badan ay kaga heleen dalalka adduunka kaasi oo dalalku ay la yaabeen sida ay somaliland u soo agaasintay ciyaarahan islamarkaana u maamushay naasi darro caadi fad dhalinyaraed ba arrintaas u xumaatay nimankaasi caadi fad dhalinyaranimo ayaa ka qaaday in iyagoo halkao jooga caalamku soo dalbado ciyaarta intaa leh qof waloo daawan adduunka jooga ula yaaba war yaa taabaray hagee awoodda kale yimaadeen waqtigii baa dhammaaday kii lagu daraa dhammaaday yacni nimankaasi waxay joogeen meel ka sarraysa ciyaaraha afrika badanka oo dhama istaagay caruurnimaa qaaday dhalinyarnimo iyo caro yar oo waxba ahayn taa waa ka digtoonaadana wixii ka dambeeyey laba qolada miidiyuhu siday doonaan waxba fasiri karaan dad kama fidu ma dhexlayn karaan deegaan iyo dad loo nasbayn karaa ma jiro ciyaaruhu waa soconayaan maanta waa la ciyaarayaa caruur way xanaaqi kartaa cayaro caruur waxay tuurtuuri kartaa waa dhalinyaraya cudurka waa waxaynu qaban karo mana jirto wax lagu harqalo oo nabadgelyada dal ka jirta iyacdu waxbanaysa war adduunkao dhan inay yaro xanaaqay iyo ciyaaraya cadifad waa laleeyahy taana ciidamo ku filanayo dad ku filan u hogaanayo waanu leenahay dalkuwa nabadgelyu ku soconaya ciyaaru nabadgelyu ku dhammaanaya waa la bilaabayaa waa la sii wadayaa weliba waxaana aynu garanay maanta inaynu ciyaaraha maamuli karo inu heer sare ka joogno dhalinyaradan ee aw taabaran tahay waa markii inoogu horreysay bil bay socon shalay qulimba wa xirdhaa oo naa iska fireen waana maqaadir iska dhaco marka qaranka dadweynaha hargeysa degan ciyaartooyga madaxda ciidamada waxaan leenahay waa nabad ciyaaruna u bay ku soconayaan ciyaaraha gobollada somaliland oo 14 ah ayaa bishii u dambeysay ka socday garoonka hargeysa stadium kaasi oo hadda maanta loo baxay ciyaarta kaba dambaysta ee koobka ay ku kala qaadi doonaan gobollada daadmareer iyo sidoo kale gobolka maroodi jeex ilyaas cabdicali radio kulmiye hargeysa
golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeena maanta waxa ay meel mariyeen sharciiga adeega beeraha Soomaaliyeed kaas oo muddooyinkii dambe horyaalay xilbanaanada baqal sodan isagaal xilban ayaa ogolaatay meel marka sharciiga adeega beeraha Soomaaliyeed kaas oo kulamada ugu dambeeyay ka dhaxdhaliyay golaha shacabka dood xasaasi ah sharciigan meel markiisa waxaa diiday saddex xilban halka uu ka aamusay mid kale sidaasi waxa sheeciyay maxamed mursal sheekh abdirahmaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in sharciyadka adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed waxaa ogol u codeeyay 139 waxaa diiday saddex cod waxaa ka aamusay hal cod xilban sakriye maxamuud xaji cabdi oo kamid ah gudiga beeraha ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay dalka ka mamnuucday in la keeno kiimikaalada lagu quudiyo beeraha ku yaala dalka halka la doonayay in la mamnuuco kuwa qaraxyada laga sameeyo xilbanka ayaa ka dalbaday dawladda in la fasaxo macaadinta wax u taraya dalagyada ka soo go'aya dalka si loo helo dalag waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed kiimikooyinka beeraha mushkilad weyn baa ka jirta waxaanagana ceebnu waa haday dawlad nahay oo la yiri si kaamil ah ayaa loo wada joojiyay inkastoo wasaaradda beeraha ay hadda bedelayso waxa laala iyo wixii geedaha nafaqeyn lahaa geeduhu sidaa noo kale cunno u baahan yihiin cunnadoodu waa kiimikaaliska ay dhulka ka qaadato iyo kuwa lagu fubo iyo qoraxda weyn hal nooc baa qarax laga sameeyaa noocyada kale qarax shaqo kuma leh noocaas waxaa la yiraahdaa ammonium nitrate oo ah basekiisu yahay nitrogen iyo oxygen sumadiisa kiimikada waxa weeye NH4 NO3 waxa qarxa marka waa nitrogen bacrimaha kale muhiim bay geedaha u yihiin mana qarxaan waxaa ka mid ah NPKda ka mid ah oo nitrogen iyo phosphorus iyo calcium nitrogenka NPKda ku dhex jira ma laga saari karo mana qarxi karo waxaa kaloo jira DAP DAP waxa weeye the ammonium phosphate waxaa ka mid ah urea oo ah nitrogen 46% laakiin waxaa saaran 54% wuxuu dul saaran yahay wasakh aan qarxin energy materials wax la yiraahdo marka arintaa waxaa la rabaa in sidaas loo ogaado oo la fasaxo beeraha loo fasaxo cunnada markii laga reebo ammonium nitrogenka waxaa ku jira badbaadinta dhirta iyo takoorka xilbani idris cabdi dhaqtar ayaa isna geestiisa sheegay in ay qaaliyoobeen maciishada lagu iibiyo gobolada bay bakool iyo gedo kadib markii ay saameeyeen buundada warmahan ee dhawaan burburtay kaasoo hakiyay maciishadii aadi lahayd goboladaasi loona baahan yahay dib u dayactir in lagu sameeyo labadan weyn inay dhinac u soo fiirayso mashaariicda hadda la qabtay oo malaayiinka dollar ku baxday waxay u badnaayeen gobolada gaar ah labadan webi oo wax soo saarka ah oo dadkoodii ay dhibaataysan yihiin xataa ayaxi hadda waxaa la sheegaa habeen hore idaacad waxaan ka maqlayay inuu u gudbay dhinaca guurka kaba asagoo ku sii socda beerahaas markaan waxaan rabaa si cadaalada awood qaybsi ah in falkan ay soo dhiibayaan World Bank FAO hay-adaha Yurubka si cadaalad loo qaybsi 15 xubnoodna waxaa kaloo jirto wadadan u dhexeysa beerleydii Abgooye ilaa Walaweyn waa maqasheen buundidii weyneed waa go'day maanta waxaa la ii soo sheegay maciishadii kore u kacday goboladaas Jubbaland qayb ka mid ah Gedo iyo Bay Bakool iyo shabeellada hoose halkii loor oo sokora $40 waaye $2 wuxuu ahaa $10 ma $13 ahaa markaan waxa waaye wasaaradda beeraha waxaan rabnaa beerahaas fatahadaas ku dhacday oo daadadkaas buundooyinkii jibiyey dadku waxay isugu gooshaan hadda waa doon markaa in il goonahan ugu fiirsadaan rabaa gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay gabagabada kulanka maanta in ajenda gaar ah ay ka sameynayaan qaar ka mid ah kiimikaalada soo galaya gudaha dalka kuwa oo la tilmaamay inay wax u dhibayaan dadka Soomaaliyeed maadaama qaraxyada ay ka sameynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab sida xilbanaanada badankooda ay shaaciyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday askari la sheegay in Al-Shabaab uu ka iibinayo hub Axmed Cabdiqadir Jirow ayaa warkan faahfaahintii sabab dhaw inoo ku soo diray ciidamada xoogga dalka ayaa gacanta ku soo dhigay Xasan Cali Gaas oo ah eedaysane ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deganna tuulada Doonfuul oo hoos tagta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Xasan waxa uu caag ku waday rasaas tiradeeda gaaraysa 218 xabo waxa uuna u waday deegaanka Ceelgaras oo dhanka bari kaga beegan degmada Xudur 45 kilomitir oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib waxa xukunkiisa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaada
oo isagu maalmahan ba ku sugan degmada Xudur waxana eedaysanay Xasan Cali Gaas lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana maanta oo taaradu tahay 14/12/2020 maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixaad waxay u fariisatay dacwad qaabeedka loo haystay eedaysanay Xasan Cali Gaas Cali Aadan inna muslimo maxallan isaaq sadan jira ku dhashay degan Doonfuul kaasoo xafiiska xirraanta ciidamada qalabka sida qaybta lixaad ku soo dacwayay inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka ala shabaab lana shaqeeyo isla markaana lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo AK-47 ah oo uu waday Algaras oo ay ka taliyaan kooxda nabadiidka ala shabaab asagoo ku waday mooto laba lugaadle ah oo asagu leeyahay dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay aadii uu soo gudbiyay xeerlaale ciidamada qalabka sida qaybta lixaad oo ku xusneed qaayada 38 suuratu al-maida ee qodobka 220 ku xeerka qaab Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad iyo 64 xeerka qaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka maxkamadda looga horqoray ee sanaa uu ku qirtay in lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo uu waday Algaras oo ay ka taliyaan kooxda al-shabaab markay dhageysatay marqaatiyaashay maxkamadda loo horkeenay mid midna uu weydiisay marag furkooda markay dhageysatay gabagabada xeerlaale oo aydan eedaysanaa lagu xukumo hukun waafaqsan xeerka ciidamada qalabka sida markay dhageysatay doodii qaranka oo aydan eedaysanaa loo naxariisto loona eego sifaalaha dambiga fudee sidaas darteed maxkamadda waxa uu cadaatay in eedaysanay Xasan Cali Gaas Cali Aadan uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo ogeeyay waxaana ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidana ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan raafaan eedaysanahan ayaa rasaasta u waday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu go'doomiyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool dagaal adagna kula jira ciidamada xoogga dalka kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM iyo ciidamada daraawishta Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Cabdul Qaadir Yarow Axmed Saadaq Radio Kulmiye Baydhabo dhigisal warkaabeen muuxan kaga imaanaya shabakada wararka ee Kulmiye xulafada carabeed oo ay hoggaaminayaan Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Saudi Arabia ayaa sheegay in ay fashiliyeen gantaalo ay ku garaaceen xuutiyiinta dhulka Boqortooyada Saudi Arabia maanta Sabti ah Turki Al-Maliki oo afhayeenka militariga xulafada carabeed ee dagaalka ka wada wadanka Yemen ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Boqortooyada Saudi Arabia ka soo baxday ee SBA loo soo gaabiyay in dhammaan la fashiliyay hadafkii gantaaladaas laga lahaa afhayeenka waxa uu tilmaamay in dagaalyahanada xuutiyiinka ay ku soo weerarteen diyaaradaha droneka iyo waliba gantaalo casri ah kuwaas oo ahaa kuwa halis ku ah amniga iyo dadka Sacuudiga sida uu tilmaamay isla markaana ay sameeyeen koox ay ugu yareen qasoodiyaal ilaa hadda kama aynan hadlay xuutiyiinta weerarka la sheegay in ay iyagu ka dambeeyeen wuxuuna sidoo kale ku soo aadayaa xili maalintii shalay Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis uu caalamka ka codsaday in tallaabo militari laga qaado xukuumadda Iran